السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ولا ليga qaaliga amir walbo joogtiin aad baan idin salaamay waxaan wanaagsan maanta waxaan idin wadaa biskutkan quruxda badan casari ayaan ka dhiganay waa biskut macaan oo soft ah inaba caadi ma ahan waa ka faa'iideysiin insha Allah aniga idin dhahay waan idin tusinayaa sida uu jilicsan yahay ma sha Allah jilic aan caadi ahayn waaye waa kasaa kor iyo hoos sidaas kalarkaas quruxda badan uu ka yahay sidaas oo jileec u yahay asaga dhan waa soft ilmaha yar way cuni karaan qof weyn oo cuni karaa wax ilkaha ka galgala ay ku dhibaaya ma ahan aad buu u jilicsan yahay ma adko hal gacan aan ku kala jarayaa ma sha Allah walaaleyga quruxda badan adiga idin dhadhamiyay inaba caadi ma ahan waa kasaa kalarkiisana sidaas uu qurux badan yahay biskut badan oo casri u samaysan uu ahaa marka in yara idinkaga faa'iideynaya ayaamahan waa idinka mashquulay karaali noqda xaafadii aan degnaan ka soo guuray xaafad kale u soo guuray marka wax kale uma aanan maqnayn alxamdulillah inta degaysid xaafad la qabsanaysid baa waqti ah ma sha Allah tabarakallah biskutkeena sidaas quruxda badan oo inooga soo baxay si degdeg siima aha idinku soo duubay marka ila daawada insha Allah ilmaha siista ka faa'iideysta caadi ma ahan asxaabta lagu soo dhaweeyo ila daawada insha Allah waxyaabii aan ka sameeyay walaaleyga waa kasaa biskutku waxaan ku darsaday aniga ukun ilaa 5 xabo ah haddii adiga allergic ah ku tahay ukun badan aadan jecleen waa iska yareyn kartaa aniga ilmaha yar yar u sameeyay wuuna jilicsan yahay casriya ugu dhigtaa anytime na gacanta iskaga saara waa siiya hal waqti bis uma sameeyay ukun badan aan ku darsaday ilaa 5 xabo biskutka ukun badan hadaa ku dartid jilic loo ku sii noqonayaa ma sha Allah hadda xabadii u horeysaan ku shubay ukunta xabadii labaad hadana aan ku darayaa wuu iska sahlan yahay ma dhib badno hadana kii afraad aan ku shubay ukunta 5 xababo waan wada isticmaalay aniga waxba kama reebin hal mar aan isku qasayaa biskutkaaga hadii ukun badan oo leeyahay jilic uu ku sii noqonayaa aad u fiican yahay sokortana sidoo kale waxaan ku darayaa hal koob oo sokor ah koobka aad buu u buuxay hadana wax kale ku darayaa magsa sokorta hadana koob labaad oo buuxa ku darayaa aniga hal mar waxaan rabaa wax badan inaan sameysto isku dadii la kiilo iyo wax amal inaan sameeyo inta waxa igu jiro subag aan soo dhilaaliyay saliidan kuma daraay subag buuraas isticmaalaya waa soo dhilaaliyay waa alkoob u buuxo saaid uma buuxin laakiin wuu dhawaa wax yar ka dhimnaa waa soo dhilaaliyay marka qiyaas adin darabta ku darsan kartaa subag daada rabina saliida ku bedelan kartaa saliida ku bedelanaysa marka wax weyn ma ahan noqda telefonka liga soo wacay marka codkiya isjiray si fiican oo qasaya hadda waxa isku qasaa sokortii iyo ukunta iyo subagii intaas isku qasaya wali caani kuma aana darin waa isdhaxgelinayaa ilaa jileec ka noqonayso oo sokorta dhalaalayso waali noqda babyda oo agteeda ka qaylinayso codkeeda maqlaysiin hadda waxaan ku dar hal galaas oo buuxo caanaha waxay ahayd qandac hal koob way ka badan tahay galaas cabitaanka waaye asagoo buuxa ku daray gabadheeda yar iska qaylinayso markaad waxaan ku darsanayaa baking powder ku darsanayaa baking powder biskutka jileec ka dhigtaa sida doorshadii oo kale marka
inta adiga markaas leedahay way kugu filan tahay ku darso. ani hal qaado buuxda ku daray, qaadada yarna waaye. waa kasaa haddana mar labaada ku darsaday, qaadada yar le waa taa isticmaalaa, qaado weyn ma ahan. haddana qaadada saddexaad oo zaaid u buuxin waa bakintiyaa dhamaatay, marka waa iskaga sii daray. marka waa kasaa hadeer waa qasayaa, si fiican isku dhexgelinaa insha allah. bakinta dhamaata waa iskaga daraa, qaadadana aaday u yartaa, 2 qaado xitaa uma dhigmato. marka waa intaasun, adiga hal qaado iyo bar camal waaye, qaadada weyn oo buuxdo iyo bar camal waaye qiyaasta. maadaama bakinta iska go'do wax yar ku jireen waan ku wada daray. hadda hal qaado buuxdo, qaadada yaroo vanillan ku darsaday. waa isdhexgelinayaa insha allah, si fiican u qasayaa. waa inaad si fiican isku dhexgelisaa, kadibna burkiya bilaaba inaa ku shubo. burka midkaas waa nus kiilo, haafuu ii yahay, wax yar la kadiyey. mid kalena kiilo waaye, marka kiilo i baraa rabaa inaan qaso. midna wuu ii xiray, midna wax yar beenaa laga gadiyey, wuu furan yahay. waa kasaa hadda waxaan bilaaba marka inaan ku shubo. waan ku shubayaa, kiinuskiilada ii yara furneyd waaye, xogoo yar laga gadiyey. marka waxaan ku darsanayaa haddana kiiladii. weelka igu yar, weelkiina iska bedelay noqonaysaa. oo weelkan wuu yaryahay, waan bedelayaa insha allah. laakiin hadeer waxaa waaye qiyaasteyda kale kiiladaas ay dhiman inaan ku darsado. buskudka adeeg yuu kaa noqonin, buskudka inuu jilicsan yahay fiican, hadduu adeeg kaa noqda ma fiicno. marka waa soo gadinaa, waa soo qasaa. waan soo gadiyey waana soo qastay, weel weynaa ku shubtay. weelkii hadda wuu yaraa, iima deefaynin. marka waa diyaar, sidaana ka dhigay jileeca ah. waxaan isticmaalaa naqshadahan oo buskudka lagu naqshadeeyo. xabadda u horeysaa idii tusayaa, inaa si fiican ugu riixdaa si uu kalar qurux badan uu kugu soo baxo. naqshada gudaha inaa ugu riixdid waaye. kana isticmaalaya ani casali yar le kara, waa ilmahaana u rabaa. waxaan idin tusayaa inta ugu horeyso insha allah. saxanka foornada waaye, saliid yaraa soo mariyey, kadibna waxaa waaye caadi kuuskuuskiyaa jarjartaa saaranayaa. marka waa kasaa, sidaas le kusoo wadaa. kuususka awalaa diyaarsaday, kadibna waxaa dhexgelinayaa. hadduu kaa yara dhibnaadana waa ku darsanaysaa, hadduu kula egyahayna waa caadi, wuuba la egyahay soo maaha. marka sidaasaan kusoo wadaaya walaaleyga qaaliga ay la socda insha allah. wax iska fudud waaye, ma dhib badno. naqshadaan hadiiba guriga kuu taalo anytime waa iska samaysan kartaa. naqshadaan ilaa 7 nooc camal waaye, laakiin ani waxaan jeclahay 3 nooc inaan ka sameeyo. maya 8 waaye, marka 3 isku soo laba noqoto oo 2 nooc ah, hal nooca isku soo laba noqoto. laakiin ani waxaan jeclahay kii inaan sameysto 3 aan ka jeclahay 3 naqshadaan ka jeclahay oo badanaa buskudkaan ku samaystaa. marka insha allah waana ila arki doontiin hadhowna siduu kusoo baxo. waan soo dhammayn kadib waa isku soo laabaneynaa insha allah. waa kanaa saxankii oo ugu horeeyey aan sameynayay waa ii dhammaad, wax yaraa ka dhiman. halkan naqshadaan isticmaalay hal nooc waaye isaga dhan. halka xabo ugu dambeeya hadda waxaan dhigayo. saxankan wuu ii buuxsamay. marka saxanka kalena waxaa waaye isagana waan sameeyey.
ani la dhowr saxan ii taalo guriga isku bedeshtaa maasha allah. saxamada waxaa waa keligood waa heli kartiin, gabdhaha halka xabo foornada wato ku dhiban raadsada waa la helaa, ayagoo isku xirxirana la helaa, dad baa og iibiya, dadkii la joogo meeshan way heli karaan insha allah, laga faa'iideysto. halka mar la isku iibsanayaana jumlada ahaana ku raqiisan, marka ka faa'iideysta gabdhaha inta ila joogo. saxanka kalena abaaya iisii sameysay, asagana waa kasaa noocaasa isticmaalnay oo loofloofka ah. marka labadaas saxanaada diyaar iyo saxanka kale haddaa sii sameyneynaa, labadooda xareyneynaa insha allah. buskudka dab yar uu ku koraa, dab yar uu ku karaa dab yar uu ku karaaya uu ku bislaan 30 daqiiqo camalna waa sugeynaa insha allah. maasha allah waa kanaa in kamid ah sambalka idin tusay, saddexda naqshad aniga waan jeclaa idin dhahayo waaye, kalarkan oo dhaxda wareega ka ah iyo kalarka kale oo xariijin miyaa wax saas camal leh, asagana waa isla wareegii un iyo loofka. saddexdaas ugu jeclaa, saddexda naqshad aan ka samaysta waa buskudka. akasa kalarka saas quruxda badan uu igu soo baxay, ma iga dildilaacin maasha allah. caadi ma ahan, casariya caadi ahayn waaye, ilmaha hala siisto oo looga faa'iideeyo xaajiyaasha oo dadkii asxaabku imaad ha lagu soo dhaweeyo iyo qaraabo. maasha allah yaro iska fudud waaye, inaba caadi ahayn. yani kalarkan brownka aan jeclahay, adi haddii aad jeceshahay asagoo yara brown noqon waa iska bixsan kartaa, qofba dooqu jecel yahay ay ku xiran tahay. muhiimad buskudka inuusan kaa dildilaacin oo waxaa waaye bisil yahay oona jilicsan yahay waaye. waa kasaa aniga idin tijaabinayo, haddaad baraysaan wax yaro iska fudud isla markaa kasoo tuuranaysiin waaye, ma dhib badno mana adko. waxaan rajeynaa inaad ka faa'iidi doontiin idinkana insha allah. laalayga qaaliga igana raali noqda, ayaamaan waa idinka mashquulay, laakiin waxaa waaye bini aadan iswaa arina kala giisaa maahan. anigana guuritaana isoo galay alxamdulilah, stress kira iyo haddii aan ka nasta gurigeyga aan u guuray waan ku faraxsanahay. gabdhii isoo garab istaagay oo walaalaha ahaana aad baan ugu mahad celinayaa, intii aan iga warhaynina sidoo kale idinkana waa mahadsantihiina la joogiina. janalkan waa janalkiina, mar waliba waxaa waaye ila socda insha allah. subscribe na saara, sida iyo nabadgelyo. asalaamu calaykum waraxmatullahi.